magacaygu waa maxamed saciid, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal ku yaala magaalada Eindhoven. Marka waxaan qaybtan ka shaqeeya hadda waxa waaye waxaan qabtana waa waxaan ahay recruitment specialist ama nurse practitioner, advanced nurse practitioner. Waxaan sameeyaa waxaan ka shaqeeyaa qaybta qalinka caloosha ama dadka ma taqaanaa cayilka baaxadda badan leh oo la rabo in la caateeyo, bariatric ama obesity surgery. Qaybtaas waa qaybtan ka shaqeeyo. Marka isbitaalkan waxaan ka shaqeynayay muddo 20 sano ah. Qaybo kala duwana waa kasoo shaqeeyay oo kamid a qaybta ENT-ga ama ay dhahaan kel nos iyo or. Waxaan kasoo shaqeeyay qaybaha qalinada waaweyn iyo qalinada yaryar. Marka arintan aan caawa guda gelayno waa arin muhiim ah in dadka si fiican looga wacyigeliyo. Waxaan rabaa waxyar horta inaan idinka taabto wuxuu yahay fayraska, kadibna waxaan rabaa inaan markaas sii guda galno tallaalada hadda soo baxay iyo waxay yihiin, iyo tallaalka muxuu yahayba iyo wuxuu qabto. Kadibna waxaan waxay rabtaa inaan ka taabto waxyaabaha uu leeyahay bioworkinga ama side effectska uu keeni karo tallaalka, iyo muxuu yahay jadwalka hadda dowladda Netherland u degsan oo mataqaanaa dadka si loo kala horumarinayo maadaama tallaalku bilaabanayo. Horta kow waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo macnaha cudurkan hadda adduunka aad ka ugu baahay macnaha waxa uu yahay marka laga hadlayo jirooyinka. Marka cudurkan waa cudur infection ah, infection sidiisaba marka laga hadlayo dhowr nooc baa loo kala qeybiyaa. Macnaha waxaa la fiiriyaa waxa keenay infectionka. Marka infection waxaa keeni kara bacteri, infection waxaa keeni kara virus, infection waxaa keeni kara waxyaabahan ay dhahaan shimaliska ama fungalka ama waxyaabahan ay dhahaan parasiitka. Marka infectionyada saas ayay u kala duwan yihiin waxyaabaha keena, laakiin infectionkan hadda uu wato ku dhacaya badanaa sambabada waxa waaye waa macnaha virus. Marka viruska sidiisana waxa waaye wuxuu aad marka isku dayaa ama inuu la wareego mataqaan unugyada jirka uu ka samaysan yahay ama cellska, ama inuu gudaha u galo unugyada intuu isku daboolo uu markaa modification ku sameeyo uu markaa jirkii unugyada ku jiro dhan uu markaa dhibaato gaarsiiyo. Marka adduunkana saa ula socotaan fayrasyo badan baa jiro soo maray. Marka fayraska maadaama uu marka uusan macnaha cell awood u leeyahay mataqaana unugyadii aad ku yaryar inuu dhex galo uu markaa wax ka sameeyo aad bay adagtahay sida loola dagaalamo. Marka loo barbardhigo bakteriyada, bakteriyadu way aad uga duwan tahay si u samaysan tahay anatomically, laakiin iyadu waxay markaa mataqaanaa aad culayska saartaa waa macnaha unugyadii banaankoodii. Marka waa si sahlan ayaa loola dagaalami karaa oo badanaa antibiotic markii loo qoro qofka bakteriyada waa lagu dili karaa. Laakiin virusku wax ma aha antibiotic lagu dili karo iyo wax micnaha daawo kale lagu dili kara maaha. Marka cudurada hadda oo aadka loo yaqaan oo kamid tahay cudurada HIV-ga oo kale, cudurada ay kamid yihiin hepatitis-ka oo kale, waxaasoo dhan waa waxyaaba virus ah. Iyo hargabka oo caadiga aan naqaano oo kale isna waqtiyada marki lasoo gaaro winterka yimaado iyagoo waa dhan waa wada virus. Marka badanaa waxaa la sameeyaa maadaama viruskii aan macnaha la dili karin waxaa la sameynayaa qofkii waa lasii tallaalaa. Marka tallaalkaba wuxuu keenayaa qofkii markuu viruska ku dhaco inuu jirkii markaa samaysto wax viruskii dibadda ka yimi difaacay. Marka viruskan COVID-19-ka ah kama duwana kuwii hore, laakiin waxyaabaha dhibaatooyinku wataa waxaa kamid ah meelo khaasa oo jirka inuu abaarayo. Marka sidiisu marka viruskan wuxuu ka macnaha waa aalad yaroo kuusan, wax yaroo kuusan ah mataqaanaa oo gudihiisa waxaa ku jira waxaan dhahan eranaaga. Marka dushana wuxuu ku wataa mataqaanaa waxyaaba oo spikes ah ama mudco ah ama qodxa ah. Markaana wuxuu sameynayaa unugii buu ku mudanayaa markaa qodxihii si markaa uu falgal ula sameeyo. Marka taasaa keenaysa unugii markaa intuu falgal la sameeyo uu markaas unugyada intuu ka adkaado markaa uu jirkiisa ugu faafo. Marka dhibaatadaasuu keenaya. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso marka meelaha uu aad ku aataago oo hadda dhibaatada keeno coronavirusku waxa waaye waa sambabada. Sambabada muxuu ku sameynaya hadda waa laba sawir oo halkan ku jira. Midna waa sawirkan ay dhahaan raajada xabadka la saaro oo qaybtan midigta ku sawiran, qaybtan kalena waa qof corona virus ku dhacay oo CT scan la geliyey. Marka halkan waxaa arkaysaa normally sambabada, kan waa qaybta midigta, kanna waa qaybta bidixda,
waxaan halkan madow arkayso laga bilaabo hadda koonahan ilaa koonahaas ilaa koonahaas normally samabadu way madow yihiin. Madowgana waxa keenaya waxaa ku jirta hawo, marka hawadaasa waxaa keenaysa samabadii markii raajo la saaro qofkii laba qaybood oo madow bidix iyo midig in lagu arko. Laakiin hadda waxa halkan kaaga cad mataqaanaa waxaan moodaa meel muraayad biyo dhada camal ah fuuleen, marka waxyaabaha lagu garta waay marka infectionada aadka u baahan, marka sambabada dhibaatada ay gaarsiinayaan. Marka sambabkana saa ula socoto waxa waay waa bidix iyo midig, waana hawaa ku jirta. Hawadiina waxa waay ama sanka ama afkaanu ka qaadanaynaa. Marka sambabada hawada ku jirtana waxa waay qofkii isagaa dee markuu hawada qaatana waxa waay wuxuu qaadanayaa oxygen fresh ah, markuu hawada iska soo saarana wuxuu iska soo saarayaa carbohydrate-kii oo halkaa ka soo baxaya. Marka waxa waay muhiim marka samabada inay ku jiraan hawo. Marka hadda samabadan arkaysa qofkan waa qof samabadiisa ka buuxaan biyo, marka waxaa aad u adkaanaysa in uu mataqaanaa uu neefsado. Marka samabada gudahooda waxaa ka dhaca waxaan la dhaho oxygen-ti iyo maadaama isbedelayso hadday biyo ka buuxsamaan, marka waxaa dhibaato noqonaysa qofka oxygen ku filan inuusan helin. Marka dhibaatada keenaysa taas waa oo keenaysa inay neefta ku dhegto. Marka cabsi badanna way leedahay. Marka haddaa rabto inaa ogaato, hadda waxaan weydiiyey Maxamed iyo Xasan inay soo qaataan geedahan riijaha. Qofka markay neefta ku dhegto wax uu dareemayo, waxaan rabay experiment yar inaa idinla sameeyo. Waxaa soo qabsanaysaan riijaha, afkaan gashanaysaa, sankana waa xiraysaa. Marka waxaa isku dayeysaa tubada riijaha gudaheeda inaa ku neefsato, afkaa ka neefsanaysaa. Marka waxaa ogaanaysaa markaasaa u marka waxaa dareemaysaa manaa riijaas gudihiis inaadan neef ka qaadan karin. Marka sambabadii qofka biyaha ka buuxsameena wuxuu dareemaya waa waxaas. Marka waxa waa hawadii ma gelayso. Marka waxa mataqaanaa qofkii waa daalayaa, unugyadii muhiimka ahaa oo wadnihii iyo maskaxdii iyo mataqaanaa iyo jirkii intiisa kale murqihiina ma helayaan oxygen ku filan. Marka taasaa keenaysa inuu damage badan gaarsiiyo. Marka waxyaabaha kale oo hadda dhakhaatiirta la yaabeen oo wato waxaa kamid ah badanaa maadaama uu infectionka sambabada gelayo, fayrasku jirka dhan buu jiraa, laakiin specifically wuxuu aad u abaarayaa sambabadii. Marka normally dadka markay ku dhacdo sambabka infectionka ama waxaa la dhaho pneumonia, badanaa waa hal qayb, ama waa bidix ama waa midig. Laakiin hadda waxa waaye dhakhaatiirta la yaabeen dadka intensive care markay yimaadaan waxa waaye labada dhinacba waxaa ka jirta pneumonia oo biyo ka buuxaan. Marka sidii qofkii sidii loo daaweeyo way adag tahay. Normal qofku markuu hal dhinac ka qabo hal dhinacba u fiyow marka u fiican. Marka oxygen yar iyo wuxuu u baahan yahay marka support yar in lagu sameeyo intuu infectionka uu jirka la qabsanayo. Marka maadaama infectionki uu labada dhinac ku dhacayo oo labada dhinac sambabada ku dhacayo oo haddana ay u sii dheer tahay qofkii caadiyan meel kastoo jirka ka daleesha afka ama sanka, badanaa waxaa jirta bacteria ba isaga ku jirta mar walba oo aanan dhibaato ku qabin qofka caafimaadka qabo uu jirka marka kasta iska difaacayo uu nadiifinayo. Laakiin bacteriyadaas markay hesho meel biyo ah oo tamran jirkeedana uu aad u kacsan yahay maadaama uu infection ka dhawato, iyadii baa isbacrimineysa. Marka hadhow waxaa imaaneysa bacteriyadii inay haddana infection kaloo ziyaaro keento. Waa laba infection marka, waa midna waa mid fayrasku watay oo coronaha ah, midna waa mid bacteriyadii wadatay oo laba ah. Marka bacteriyadaas badanaa waxay u yaqaanaan waxaa lahaa opportunistic bacteri, marka waa mid ka faa'iideysanaysa fursadda ay u heshay qofkan tacbaanka ah. Marka waxay sii baabi'inaysaa sambabadii. Marka dadka isbitaalka hadda marka la keeno, markii la siiyo antibiotic lagu bilaabo si bacteriyadaas loo dilo oo la yaqaano inta badanaa keenta pneumonia-da, waxaa kaloo haddana lala dagaalamayaa qofkan sidii loo daaweyn lahaa oo mataqaanaa maadaama fayrasku intuu jirka la qabsanayo oo sambabadii dib u noqon lahaayeen. Waa aragtana umaleyna sawiro badan dad badan oo isbitaalada ku jira oo xabad loo seexinayo. Marka maadaama qofka oxygen uusan qaadan karin, koo horta waa in oxygen la siiyaa, laba waa in antibiotic la siiyaa, saddex waa in la siiyaa waxyaabihii kale u baahnaa. Ilaa waxaa lagu sameynaya qofka waa la seexinayaa maadaama uu neef qaadan karin, waxay noqonaysaa mashiinkii lagu xiro oo neefta dhan lagala wareeyo si markaas loo supporti gareeyo oo oxygen-tana loo qiyaaso. Kadibna markaa waxaa la sameynayaa maadaama qofka hadduu marka u seexdo mataqaanaa dhabar dhabar, waxay noqonaysaa biyihii inay marka markasta samabadii dhibaato gaarsiiyaan. Marka badanaa waxaa in la rogrogo waay, marna waxaa loo seexinayaa xabad, marna waxaa loo seexinayaa gays, marna waxaa loo seexinayaa dhabar dhabar. Marka
weli dadka aad ku liita waxaa loo seexanaya. Marka waa dareemi kartaa qof intensive careka ku jira oo tubooyin dhan ay ku jiraan layman oo macnaha xididada waaweynaa oo laga siinaya faleebooyinkii tubadii dhuunta ku jirta iyo hawada siinaysa mashiinkii wixii mashiinadii badnaa ku xirnaa. Marka caawinaadu u baahan yahay macnaha hal qofna ma rogi karo, wuxuu ubaahan yahay dhowr qof oo markaa rogrogta. Marka halkan waxaa ku arkaysaa dhibaatooyinka uu leeyahay fayraskan, waxyaabaha aadka lala yaabay ay hadda ka mid yihiin. Okay, kadibna marka waxaan rabay hadda inaan halkaa uga gudbo fayraskan wuxuu yahay dhibaatada uu keeno. Waxaan rabay marka arrin yar marka inaan dib kugu su-aan iskula fiirino, macnaha tallaal muxuu yahay moogta iyo tallaalada hadda jira adduunka maxay yihiin iyo say u samaysan yihiin. Marka halkan waxaa arkaysaa, waxaan shaxdan halkan ku sawiran tallaalo badan oo la yaqaano iyo nooca loo sameeyo. Hadda qaybtan ugu koreyso waxa waaye tallaaladan intiina badanba caruurtiina waa lagu wada duraa, todobada cudur ee ilmaha u dhintaan iyo waxaas, iyo waxa waaye viruskii oo nool oo laakiin la khafiifiyey ayaa waxaa laga dhigay tallaal. Waxaa ka mid a cudurada ay dhahaan bof, masalan, iyo boken iyo qeylikortska waxaa soo geli kara noocmeeda hepatitiska iyo cuduradii oo mataqaanaa ay dhahaan mataqaanaa xiiqdheerta iyo jadeecada iyo waxyaabahaas dhan oo fayrusyadaas ilmaha laga tallaalo waa fayruskii oo la khafiifiyey oo daawo laga dhigay baa ilmihii lagu tallaala. Marka halkaas waxaan ka sawiran kartaa tallaal sidiisaba hadduu yahay wax fayrus lala dagaalamayo inuusan ahayn wax dhib keeni kara, sababtoo hadduu wax dhib keeni kara yahay ilmihii laguma tallaali lahayn. Iska dhaaf fayruskan hadda oo siis kale u samaysan oo aan ahayn fayruskii oo nool ahayn, laakiin marka halka waxaa kaga cad tallaalkii sidiisaba inuusan ahayn wax dhibaato keenaya. Wuu leeyahay side effects qofka marka lagu duro, waa laga yaabaa markaas waxyaaba in lagu arko, laakiin faa'iidada uu keenayay iyo waxa la rabaa in lala dagaalamo aad uga badan. Tusaalahaan, hadda cuduradan caruurta waaga ay u dhiman jireen boqolaalo sano ka hor, markii tallaaladan la helay, hadda adduunka aaday uga dhammaadeen. Cuduradan waxaa ka mid a mataqaanaa cudurada qalalka oo kale iyo mataqaanaa ilmo iska curyaamayay iyo waxyaaba badan oo hadda aad ugu yaraadeen adduunka. Waxaa kaloo jira qaybtan kaloo iyadana mataqaanaa ah mataqaanaa waa say u kala khatarsan yihiin, qayb inactive ah oo micnaha fayruskii oo dhintay baa lagu durayaa, marka jirkiibaa wuxuu sameynayaa difaac si micnaha fayruskaas hadhow hadduu yimaado uu isaga celiyo. Kana waxa waaye qayb kamida stuki oo fayrus macnaha qayb kamida fayruskii proteinka uu ka samaysan yahay baa qofkii lagu tallaalayaa. Kan marka hadda oo koronada isaga wuxuu ka samaysan yahay waxa waaye waa usoo noqonayaa markaanu ku qoran yahay, waxay sameeyeen modification lagu sameeyey ilaa marka laga hadlayo unugta cellska waxa waaye DNA-ga iyo RNA-ga waxyaabaha ugu muhiimsan marka jirka uu ka samaysan yahay. Marka qaybta RNA-ga waxa waaye waxay ku sameeyeen modification ah code waxaa la sameeyey oo viruska ka mid ah oo hadhow marka qofka lagu tallaalo oo protein ku jirto oo marka lagu tallaalo uu jirkii wuxuu u dareemayaa inuu yahay virus, marka wuxuu sameynayaa markaana difaac wax antistof la dhaho oo ilan virusku wuxuu watay mataqaanaa cirbadu watay spikes wax galaya oo hadhow oo non-active ka dhigaya oo dejinaya. Kaas waaye waxa hadda wax dadka lagu tallaalayo. Marka maba aha viruskii oo noolna ma aha, labo waana wax mataqaanaa modification oo RNA fixen ah mataqaanaa oo marka oo qayb ka mid a oo modification lagu sameeyay lagu darayo. Marka jirkii baa marka wuxuu sameynayaa marka waxyaaba qaybo ka mid a viruski underdelfan viruski, marka way adkaanaysa hadhow virusku markuu soo galo jirki inuu u arko wax inuu yahay cusub. Wax markay cusub yihiin jirki dagaal uu bilaabayaa, marka dagaalkiina markaa ma guuleysan karo, waxa viruski baa la wareegaya. Marka haddaa fiirisid viruskan ma aha wax intuu isbedelo DNA-gi dhibaato gaarsiin kara maaha. Marka haddii uu marka DNA-gi u ama DNA-gi uu modification ku sameynayo wuxuu u baahan yahay enzyme aalada kale oo marka macquul uga dhigaya inuu marka isbedelo. Marka taasna ma soconays because aaladaas mataqaana kuma jirto tallaalkii, jirkana ma haysto, labadaba ma haysto. Marka waxa waaye tallaalkaas waxa waaye halkaas waxaa ka cad isagan inuu yahay wax safe ah oo mataqaanaa xitaa dadkii lagu soo baroobeeyey mataqaanaa aysan dhibaatooyin macnaha way iska jiraan side effectska because side effectska waxaa keenaya waxa waaye daawo kastoo la sameeyo waxaa jirto waxyaaba lagu daro daawadii inay ahaato daawo
aysan kala daadanin ee mataqaanaa kimistari ahaanba. Marka waxaa keenaya marka in ay waxyaabaha lagu daraayo inay keeni karaan waxyaaba side effects ah. Tusaale ahaan meesha lagu muday muruqii inuu mataqaanaa ka dhaco staking balbal oo bararto oo xanuun keento mataqaanaa waxyaaba kaleoo inuu la falgalo jirkii mataqaanaa ilaa wixii jirkii oo dhan buu la falgalayaa matag inuu keeno taasna wuu soo noqonaynaa. Marka kan waa kaas si u samaysan yahay fursadan macnaha tallaalkan hadda la sameeyey ee loogu talagalay mataqaanaa in coronaviruska looga hortago. Marka inta nooco hadda jirto oo la xaqiijiyey ama ku mashquulsan tallaalada waa macnaha kambaniyada ugu waaweyn waa kuwan ay ka mid tahay Moderna iyo kuwan la yidhaahdo Pfizer iyo AstraZeneca, kuwaas aad u maqasheen umaleynaa. AstraZeneca waxa waaye shirkadii ay European Union-ga lacagta badan ku bixiyeen tallaalka intaan la bilaabin ka hor cudurka markuu socday. Waxaan umaleynaa 2 milyan ayay ku bixiyeen si tallaal loo alifo oo hadhow markuu tallaalka soo baxo si wadamada European Union-ga ay u kala qaybsadaan. Marka halkaasna waxaa arkaysaa mataqaanaa inta jeer qofka lagu duraayo, koodka uu ka samaysan yahay, waxa nooca uu yahay, iyo waxaa ku qoran mataqaanaa hal jeer maa lagu duraaya mise 2 jeer. Marka intooda badan waxay u badan yihiin qofka in 2 jeer lagu duro. Marka laga reebo kan uu sameynayo mataqaanaa Johnson and Johnson oo hal mar u baahan qofka markaas lagu duro. Muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waaye protectionka uu sameynayo maxay tahay. Halkan iyaga waxay dadkii ay ku baroobeyeen waxay soo ogaadeen marka 100% inuu sameynayo macnaha protectionka ah hospitalizationka iyo qofkii inuu viruskan u dhinto. Laakiin marka laga hadlayo difaaca jirka waxaa waaye marka mataqaanaa si macnaha cudurka markaas uusan qofkii u jiran. Marka waxaa laga qofkii isoo tallaalan feerisku intuu ku dhaco uu haddana xoogaha jiro ku dhacdo qofkii ama qandho ama calaamadihii lagu arko. Marka taasna waxaa arkaysa halkan inay kala duwan yihiin. Kan Moderna oo kale waa 94% boqolkiiba uu difaacayaa wixii macnaha uu garansiya uu siinaya, mid waa 95% boqolkiiba. Kan hadda marka usoo qaadatid Novavaxiska waa 83.9% qaybta kalena oo South Africa lagu sameeyna waa 60% boqolkiiba uu markaa jirkiiga difaacaya. Marka hadaa aragtay percentage oo lagu leeyahay vaccine-kan ama tallaalkan 60% ama 95% uu difaac macnaha garantii wuxuu siinayaa inuu fiirisku la tacdinay uu kaa celin karo. Taas waa wax laga hadlayo. Laakiin marka la fiirinayo qofka inuu cusbitaal u galo jiradii ama uu macnaha u dhinto, iyaga waxay baareen bay fiirinayaan, waxay leeyihiin tallaalada oo dhan 100% boqol macnaha waxay siinayaan difaac macnaha inuusan qofkii saa u dhiban. Inkastoo de anagu dad islaamanahay waxa waaye dhimashadu waa wax rabbaani ah, xag ilaahay bay ka socotaa. Laakiin iyagu waxa ay baareen intaasoo kun oo qof ay ku tallaaleen arrintaas ayay macnaha soo ogaadeen. Tallaalka meesha lagu tallaalayo waa badanaa muruqan ku yaala garabka hoostiisa oo 3 angalka ah dhexdiisa lagu tallaalaa. Midig labada muruq lagu duri karaa. Qofka hadduu dhib ku qabo midig tagalo wuxuu dhihi karaa bidixna lagu diro. Laakiin midig waxa waa systematic, jirka wuu soo galayaa, wax fariskhil uma dhahayo. Calaamadaha ugu badan lagu arkay tallaalada oo markii la isku soo duubo macnaha pain of the black van the prick, meesha xanuun inay keento ama balbal 100% boqolkiiba 54, xanuun madax xanuun 100% boqolkiiba 53, daal inuu qofku isku arko 53% dadka la tallaalay macnaha 100% boqolkiiba way isku arkeen, murqa xanuun, qofku inuu dareemo macnaha inuu jiran yahay xanuun macnaha inuu macnaha alkayla malaysa riling gargariir inuu isku arko, xanuun kala laabyada ah, matag labalaba inuu isku arko ama qandho. Madanaana side effects waa wax week ama 2 week ama dhowr maalin iska joogay oo marka baxaya. Tan hadda marka wadankeena oo muhiimka ah ay sameeyeen waxa waaye ajendaha la dejiyey, kolleyba hadda waa la bilaabay saa ula socotaan, waxaana lagu bilaabay dadka da'da waaweyn. Kadibna kolleyba bilahan soo socdo say u wadaan waxaa lagu bilaabay dadka waaweyn iyo waxay dhaheen dadka riskiga ah ugu jira, dadka sokorta qaba mataqaanaa dadka cayilka aadka u farabadan obesitaska ku jirta,
dadka sambabada dhibaato ka qaba ama wadnaha jirooyinka shiriyooshka ah oo dadka difaacooda yaryahay oo kale kuwaas in lagu bilaabo kadibna hadhow waxay soconaysaa da-da iyo si ukala mataqaanaa ukala horeeyaan dadka in loo kala siiyo waxaa kaloo ku jira dadka la talaalay dadka isbitaalada ka shaqeeya weli khaasatan qeybaha intensive careka ama qeybaha mataqaanaa air stolbiga iyo qeybaha dadka la dhiga hadda oo mataqaanaa coronavirus ku dhacay dadkaasna waa la talaalay waxaa kaloo la talaalay meelaha dadka waaweyn lagu hayo iyagana waa talaalada waa lagu bilaabay marka schedule-ka si u degsan yahay hadda si u socdo iyo halkan waxaa ku arkaysaa mataqaanaa waxa loo isticmaalayo mataqaanaa shirkadaha keenaya talaalada nooca la isticmaalayo markaas marka taas lafdkeedana waxaa dood badan baa socota oo dowladihii micnaha waxaawaaye waxaa talaalkiibaa la la-yahayba because shirkadihii wixii lagula ballamay intaasoo milyan ma keeni karaan markaas waxaana moodaa in xoogaa tartan inuu shirkadihii ka dhex jiro oo meeshii waxay u baahan yahin meeshaan inay lacag ka sameeyaan caadiyan marka laakiin waxaa jira morel inay dadkii hadday wixii u dhimanaya inay si degdeg u keeni karaan wixii laakiin capacity problem ma jira oo aan wixii lagu wada keeni karin